هيئة علي هل كان محاو جوجتا وحنو جوجا انا استوان قليو عود كي حور النقضه بلشادة ان لنو لهاي ان كم من نقضه هورينا اوما سومارين نو دورشو ديوان قليل ما سومارين انتي آنو جوجني او بربر كدم ميسي ودولي دي حي بربرتي نبادونو يسيمو ايبا موقتاي لحنا لحياس حدورنا هاي كل هاد ديغان كانا dadku shalabeel xuluuq qabsanay dadka degan waxaan maanta inaan codkayga ku cilbaxno bulshada u sheegno qofku meesha uu rabo cid uu ahmiid siinayo cid uu doonayo u maleeyay inuu wax u qabaneeso cid uu taageersan yahay inuu codkiisa maanta si uu ku cilbaxo waana maalin taariikh ah oo butan taariikh ah madda boosaas degan iyo inta butan degan ba waa ku bogaadinayna inay soo baxaan inay yimaadaan inay isdiiwaan geliyaan codkooda ay maanta xor noqdaan qof meesha codkiisa marinaya dawladdu uga mahadcelinay intii soo qaban qabsay inta qabatay saxaafadda waliba qolada daljir aad buu saxaafadda aad baad baan ugu mahadcelinayna goob kasta iyo meel walba ay hawsha lahayo qayb ay ka tahay marka waa mahadsantihiin waana soo dhaweynayna waan ku faraxsanahay aad baa mahadsantahay.